Soomaaliya marka aan imid waxaan arkay baahida xayawaanka oo aad u weyn, sida hadda arkaysan yuurahan oo kaleeto oo meel walba daadsan runtii. Marka meeshan hadda yuurahan waxa ku siinaya meel u dhow ayaan ka shaqeeyaa, xafiis iyo shaqo ku leeyahay. Waxaan arkay kuwo badan oo gaajo u dhimanaya yuurahan. Bisadahan markay yaryaraayeen waxay u dhiman jireen gaajo. Dhowr xabbaan arkay iyagoo meel iska yaala ama inta dhasha caano aan hooyadiina baabuur baa maraya inta banaanka cunno u raadsato. Marka xayawaankii dhibta guud oo dalka haysata dadkay la qabaan dhibaatada colaadaha, xabadaha, qaraxyada, laakiin ayaga waxay u sii weelaysaa luuqad la'aan iyo inaysan sheegan karin baahidooda. Hay-ado turjumaa waddanka kama jiraan, hay-ado u dooda kama jiraan xuquuqdooda. Mid kasta lug bay ka jabsantahay. Haddaad fiirso badankood waxay wada qabaan, sida hadda kan oo kale haddaad fiirso, mid kasta wuxuu qabaa nabar lagu dhuftay, qof ku dhuftay. Marka dhibtaasan baa arkay, maadaama aan waxna ka qaban karin dalkoo dhan xayawaanka daadsan, magaalada Muqdisho khaasatan, magaalada Muqdisho eeyada haysata, dameerada haysata, lo'da haysata, ariga haysata, maadaama aan xayawaan oo dhan dhibta haysa wax ka qaban karin, waxaan goostay. Intaan ii dhow waxaan ka caawin karo yuurahan yarka ii dhow, intaan ka caawin karo galab kasta inaan ku sadaqaysto waqti yar aan siiyo, waxaan ku tari karo markaasi aan u heli karo jarjara inaan hilib iyo wax u soo qaado. Marka hadda way barteen, badanaa meeshaan igu sugaan galabtii, waxay isdiyaariyaan marka imaanay albaabka igu sugaan. Way yaqaanaan casarka kabacdi waqtigaas isugaan, waqtigan xafiiska aan soo xiro. Marka saasaan shaqadan ku bilaabay, waxaan arkay inay dee baahi iska jirto tahay. Qof kasta uu yahay sida xadiisku leeyahay, kullukum raaci wakullukum mas-uulu can raaciyatihi, dhammaantiin waxaad tihiin mas-uul, waxaad mas-uul ka tihiin wixii laydin raaciyay. Waxaana la raaciyay waxaa ka mid a wixii hoostanada ku nool masaakiintaana ka nool xayawaanka ka mid a. Xayawaan haddaad geel kuu joogo, ari kuu joogo, haddii riyo xamar magaaladan kuu joogaan oodan cunno siinin, oodan biyo siinin, oo duurkii iyo cawskooda ka soo wadatay, mas-uuliyad baa ilaahay beri aakhira ku weydiinaya. Marka gabaa dhammaanteen waa inaan noqonno dad qofkii dulan ku wada xayawaanka ka celiya. Qofkii dulan ku wada xayawaanka dad ka celiya oo xumaha iska qabta, islaanimadaaba noocaasa. Haddii aadan marka taas xataa qofka aan samayn karin, waxaan kula dardaarmayaa inuu atleast sharkiisa laga nabadgalo, caruurtiisa ka ceshado xayawaanka ay tuuriyeynayaan oo hadda ayadu u badan yihiin. Inta xaafadba xaafad bay u dhiibaysaa, xaafaddana laga cayrinayaa suu ordayo, iyo xaafadda kale tategayaa ciyaal kala dhagxayan ku bilaabaya suu ordayo xaafadda kale u gelaya. Waxaana laga yaabaa eegaasa cayrinaya inuu caruur meel kaga soo tagtay uu usoo raadsaday xoogaa yaroo hilib uu siiyo uu usoo raadsaday inuu caruurtiisa ku noqdo iska dhaafay asagii baa ciyaal cayrsaday. Waxaan agmarayaa dad culumaa ama dad diin sheegan ama dad muslima oo gudigan, dadku ma fahamsana xaquuqda xayawaanka Soomaaliya. Haddaad dadka u sheegto ku tira war neefkan adinku gurigiina joogaa, adigaaga mas-uul ka ah, xaafiiskaagu hoos jooga, adigii waa martuu kuu yahay wax u qabo, wuxuu ku leeyahy qof kasta wuxuu ku leeyahy dadkiiba wax loo leeyahay xayawaan baa ka hadlaysan mo adigii dadki waxay ku arkayaan qof xoogaa waalal ma haddaad tirada xayawaan baa wax taraynaa. Laakiin saa hadda arkayseen wax badan kuma bixin in xayawaankan yarka maanta caawa oy dare ku seexdaan, wax badan kuma bixin. Meel kasta hilib ay cuni karaan baa yaala, kalluun la tuuraya yaala, makhaayadihii dhan waxay tuurayaan cunno xayawaankan cuni karo, laakiin makhaayad iridka ma geli karaan, waa madaxa laga jibinaya. Marka taas waxay ku tahay lid ku tahay diinta islaamka oon aaminsanahay, lid ku tahay sida aan ula dhaqamayna xayawaanka. Dowladda hoose shaqadeeda qaybaha yaa ka mid tahay xayawaanka magaalada ku nool. Dad keliya dowladda hoose, dad keliya ma qaabisho. Wax kasta nolol kasta hoos yimaada dowladda magaalada Muqdisho waxaa mas-uuliyad ka saarnay dowladda ka saarnay. Marka insha allah waxaan rajaynayaa dadka arkaya xayawaanka kulley meel kasta, qof kasta oo Soomaaliya jooga oo iga fiirsanaya oo magaalada waddankan Soomaaliya ka mid a, wuu arkay dulanka xayawaanka dhibta haysta, dhibta loo geysanayo, rafaadyada ka muuqda. Meel aad kasta oo tagto waxaad ku arkaysaa ari ku gaajaysan, lo' jidadka fadhida oo laga kacinayo baabuur dardaraysa, lugaha ka dardaraysa, ama baabuur hoos harsanaysa oo har ka raadinaysa, oo ina tareega kii wada intasu usoo ordayo uu marsiinayo uusan kala jeclayn, eeyo caruurtu iska dhagaxyeynayso oo
iyo carruurtu iska dhagaxyeynayso oo qofkii dhalay uusan dhahayn war xayawaankan miskiinka ah deris buu naleeyahay faraha ka qad uusan dhahayn waxay ahayd arrintaas inay ka hadlaan culimada diinku inay waalidiintu ka hadlaan waxay ahayd inay ka hadlaan maxaa la yidhahdaa iskuulladu carruurta ku soo barbaariyaan naxariis iyo daryeel ay kusoo barbaariyaan qof inuu inta wax bixin waayo haddana qofki wax bixinaya uu ku dhaliilo oo dhaho xayawaan baxsiinsa xayawaanka iyo dadka isku sibaa sadaqa ugu baxdaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wadno kasta oo nool sadaqa waa ku baxdaa weliba kuwa aan hadlin baan aaminsan inay ka mudan yihiin dadka hadli kara sababtoo anigu haddaan maanta dhib qabo qof soomaali hadduu dhib qabo luqadda soomaaliya igu sheegay wuxuu leeyay walaalow dhibtaan ay haysa waxaan iga caawi biyo oonba ahaye biyo iga caawi laakiin xayawaanku waxay ahayd in mas-uuliyad gaara la iska saaro maadaama ay yihiin mayeeraan aada uga codsanaya culimaadiinka diintu faritaankeedu kuma eka waajibaadka salaada iyo soonka iyo maxaa la yidhahdaa iyo xajka iyo kuma eka mucaamalaadka iyo waajibaadyada dadka dhexdiisa kuma eka xayawaanku waa noole nala nool oo tiro badan oo adduunka o dhan ku baahsan waddankeenna ku baahsan waxay u baahan yihiin sa ula macaamil lahaa iyo xaquuqdooda in maalmaha qudbooyinka jimcaha lagu daro sababtoo ah ma dhici karto iyada oo masaajid salaad jimca lagu jiro dadka jamaacada ka baxa iyagoo khamiisyada qaba in ilmo ka mida ay maskiino caruur meel dhigta dhagaxyeeyaan haddana khayr soo sameeyaan haddana dadkii waaweynaha ag marayaan isla hadlayn dhahayn dulanka jooji diinta islaamku waa wanaagoo la isfaro xumahoo la iska reebo xumaha haddii loo geysana wanaagga haddii loo geysanayo xayawaan haddii loo geysanayo maxaa la yidhaha haddii loo geysanayo dad dulan haddii loo geysanayo xayawaan haddii loo geysanayo qofka islaamka waxaa la raba inuu dhaho jooji dulan weytan haddii la arko xayawaan dameer si saa'ida loo raray oo nin uu saaray wuxuusan qaadi karin qofka baabuurka wato agmari inuu dhaawaya dulmi wax sii neefkan waa gaajaysan yahay waa rafaadsan yahay boog buu leeyahay waddamada kale waxay u dhaqmaan xayawaanka dalkooda waxay u arkaan muwaadin dalka ku dhashay oo ku dhaqan oo xaquuq ku leh waddanka xayawaankeena saasoo anaku ma aragno waxaan u aragnaa waxaan dareen lahayn waxa rabna aan ku samayn karno cunug yarba dhagaxyeyn karo wuxuu rabo ku samayn karo marka fikraddaas inaan bedelan rabnaa insha allah isku daa kuley qof shakhsi aan ahay oo naftiisa un u ganacsada waxba kama bedeli karo shacabka soomaaliyeed iyo meel kasta oon dhibaato taallo kama bedeli karo lakin waxaan isku dayi karaa inaan intaan hadda la noolay inaan tusaale u noqdo